ugu yaraan 19 qof ay ku jiraan Soomaali ayaa ku geeriyootay xeebaha dalkaasi Talyaaniga kadib markii dooni ay saarnaayeen dad muhaajiriin ah ay ku degtay xeebta magaalada Crotone ee gobolka Calabria koonfurta dalkaasi Talyaaniga. Saraakiil hadashay ilaalada xeebaha dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen in ka badan 80 qofood iyagoo intaasi ku daray inuu weli socdo gurmad xoogan oo lagu badbaadinayo dadka maqan. وحن انتا سراعيين ان بربورك الدوني داني اي سببتاي كدي ماركي عملادو آدو حميد يدبالا آدو دارين اي كده حجري قداها بدا وزير كارماها قداها يدال كاسي تاليانيغا ماتيا بانتا دوسي او غاري غوب تشيلكو كدعي ايا وحاو شاگين لغا عبسي قابوه ان كدواد صدن قفو كالاولي للاعي هاي سوغونا شاگي ان داد كالاسوبت باد شاي او قار آدو لتاي كجران اي غارين غوبها عفماتكا mid kamida dadka la soo badbaadshay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in doonta ay ku saarnaayeen in ka badan 150 qofood. Muuqaal ay duubeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ay leeyihiin ilaalada xeebaha dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay muujinayaan burburka doonida oo ka sameysnayd alwaax oo ku soo caariday xeebta magaalada Crotone iyo waliba meedad. Wararka ayaa waxa intaasi ku darayaan in doontani ay ka soo shareecatay maalmo ka hor xeebaha dalkaasi Turkiga oo ay saarnaayeen dadyo kasoo kala jeeda wadamada Soomaaliya, Afghanistan, Suuriya iyo waliba wadanka Iran. Maar markii ugu horeysay dooni ay dad ay saarnaayeen muhaajiriin ay ku degto xeebaha dalkaasi Talyaaniga, laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dooni dad muhaajiriin ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha dalkaasi Talyaaniga ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 qofood. Sharmaarka Faarax Kuleed. إذا عدي تي في كشبه اللي دلك جرمالكا